islaam urtaas ayaa walaaynu ku jirnaa arrimaha ka soo kordhay xurgufta dhanka diblomaasiyadda ka qaraxday wadamada khaliijka arrimihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in dawladda wadanka Djibouti ay si rasmi ah u sheegtay hoos inay u dhigtay heerka cilaaqaadka ee la lahayd dawladda wadanka Qatar sidoo kale dawladda wadanka Jordan ayaa waxa ay sheegtay inay hoos u dhigtay cilaaqaadka ay la lahayd dalkaasi Qatar wasiirka amuraha dibadda wadanka Saudi Arabia Adel Al-Jubeir oo ku sugan magaalada Paris ee wadanka Faransiiska saxaafaddu wax ka weydiisay sababta ay u go'doomiyeen wadanka Qatar ayaa waxa uu ku aaneeyay in Qatar ay xiriir la leedahay isla markaasina ay taageerto ururada ay ka mid yihiin Hamas iyo sidoo kale Akhwaanul Muslimiin isla markaasina looga baahan yahay Qatar siyaasadaheeda inay bedesho. And we have taken this step with great pain in order to make sure that Qatar understands that these policies are not acceptable and not sustainable and that they must change. Isla arintaasi waxa ka hadlay ururka Hamas oo soo hadal qaaday wasiirku waxaana ay sheegeen si weyn inay ula yaabeen in Sacuudigu haatan uu doonayo in la baabiyo dadka Falastiiniyiinta iyo ururadooda waxaana ay si weyn u qoonsadeen hadalkaasi ka soo baxay Adel Al-Jubeir wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Saudi Arabia. Gudoominta lagu hayo wadankaasi Qatar ayaa wali waxa ay tahay mid sii xoogaysanaysa waxaana hoos loogu dhaadhacay cunaqabataynaha la saarayo dhammaan maraakiibta ku socdaalaya calanka wadanka Qatar ayaa laga mamnuucay inay ku soo xidhaan dekedaha dalalka khaliijka sidoo kale waxaa la xoojiyay cunaqabataynta dhanka diyaaradaha waxaana jira diyaarado hor leh oo ku soo biiray cunaqabataynta la saarayo dadka qadariyiinta waxaana ay mamnuuceen qof kasta oo sita baasaboorka Qatar inuu diyaaradahaasi raaci karo dhanka kalena xeerlaaliyaha guud ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa laga soo xigtay isagoo sheegaya qof kasta oo naxariis u muujiya dadka wadankaasi Qatar iyo dadka baasaboorada sitaba inay dambi ku noqonayso isla markaasina ganaaxiyo culus iyo xarig bay mutaysan karaan arintaas oo muujinaysa halka xaaladdu ay marayso dhankaas iyo wadanka Mareykanka madaxweynaha wadanka Mareykanka oo arintan ka hadlay isla markaasina ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay markii uu ku sugnaa wadanka Saudi Arabia in dalalka khaliijka Carabta uu kala hadlay in la iska kaashado dalalka doonaya inay maalgeliyaan argagixisada waxaana uu sheegay xilligaasi dalalka khaliijka Sacuudiga horkacaya inay farta ugu fiiqeen wadanka Qatar oo ay sheegeen in Qatar ay ka dambaysaa arrimahaasi isla markaasina uu malaynayo in arintu halkaas ay salka ku hayso dawladda wadanka Ruushka lagu eedeeyay inay jabsadeen wakaaladda wararka ee wadankaasi Qatar oo lagu daabacay warka arintan ay ka dhalatay ee ku saabsanaa in amiirka wadanka Qatar uu u hambaliyeeyay wadanka Iran ayaa iyaguna dhamaantood waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi sheegaya inay jabsadeen wakaaladda wararka arrimahaasi ayaa ugu dambeeyay dhanka diblomaasiyadda wixii nagaga soo kordhay dalalka Carabta iyo arintooda